horey ba aan u galne qadka telefoonka iminka waxaa si toos ah ugu jira dr maxamed maxamuud fuje oo ah khabiir caafimaad isla markaasna ka mid ah guddiga sare ee caabuqa covid sagaal iyo toban dr fuje bal waxaad inooga warantaa si guud mar ah xaaladda dalka iyo caabuqan covid bismillaahi raxmaani raxiim horta covid waa isla maqaana oo muddo dhan baan ku celinayno waa cudur uu keeno virus la yidhaahdo coronavirus. Cudurkaasi adduunka dhan buu saameeyey, ilaa iyo 2 million ka badan qof waa ku dhacay, ilaa 160,000 iyo ka badan qofna waa dilay, adduunka waa ka dilay. Annagana Soomaaliya waana soo gaaray, waana nagu jiraa, wacyigelin badanna waa ka sameynay. Ummaduna waxaan rajaynayaa inay si aad iyo aad uga dhagaysan tahay tilmaamaha la bixinayo iyo si waxa laga rabo inay qabtaan. waa gartay marka qaabka loo wajahay maadaama guddiga sare aad ka mid tahay tafaasiil naga sii iyo sida loola macaamilay horta waxaa loola macaamilay waad ogtahayno wacyigelin baa ka socota isgaarsiinta dhan oo qaranka ama tv ha ahaato ama radio ha ahaato ama masaajidya ha ahaato ama zoom oo takhaatiir iyo adduunka dhan ka qayb galahay oo soomaaliya ha noqotee maanta soomaaliya wacyigelintiisa uma kala harin oo tilmaamihiisa mawla bay ku yaallaan warbaahiyaal lagu xira codbaahiyaal lagu xira baabuur waa ku dhex socotaa taas waa qodob koowaad oo halkaas wuxuu ka socda waxaa la sameeyey meel dadku hadday ay jiradaan oo calaamadaha isku arkaan ay wacaan oo ah nambarkiisu 449 oo takhaatiir ay heegan ku yihiin takhaatiirtaas maxay qabanayaan mar alle marka aad u aad wacdo oo codka lagaa qabto haddii aad information iyo wacgelin u baahantaha waa lagu siinaa haddii aad qof kaa jiran ama adigu aad jiranta calaamadaha lagu warsanayaa tilmaamaha lagu siinaya aad samaysid haddii aad aad u liidatidna ambalansiya lagu soo diraa iyaguna heegana oo isbitaal martini dhex yaalla oo lagugu soo qaadaya si lagu keeno meeshii wax lagu qaban lahaa haddii qof kaa dhinto oo cudurka kaaga dhinto iyadana waxa ku imaanayo koox socota oo dadkaas duugidooda aada loo tababaray ilaa waa cudur faafee suusan dadka kale ugu faafin oo iyagu xijaabkooda wata ayaa la keenay waa taas waa mid waxaa la sameeyey rug lagu daaweeyo cudurka oo ku dhex taala isbitaal martini oo si fiican loo qalabeeyey oo shaqadeedii si fiican hadda u bilaabatay waxaa goobtaas ka howlgala dhakhaatiir 24 saac isku bedela meesha dadka jiifaana maantay waa ka marti waa ka markhaati kici karaan arrintaas waxaa ka qayb galahaya oo aada iyo aada shaqada ugu socotaa xagga iyo gobolka banaadir isagana gobolka banaadir waxa weeye marka ayaguna qaybay leeyihiin in degmooyinkii la dhex galo la ogaado dadka jiran dadka la wacyigeliyo dadka la yidhaahda la xiriira dhakhaatiirta loo sameeyey oo istaalmadiina yaalla 449 449 waca si macluumaad loo siiyo waxay dabagal kale ku sameeyaan ayagoona way aada u qaabisan yihiin dhankaas iyo duubidda iyo ruuraa waxaa jira marka maalin kasto waxa kaloo socda baaritaan la baarahayo dad dhan iyo dadka cudurka lagu tuumo oo meesha yaala hadda dadka meesha jiifa oo dhan waa la wada baaray waa la ogyahay meesha isaga kore boora la baxshaa maalin kasto oo si joogtaha lala socdaa 449 xataa gobolada waa laga soo wax karaa waa gartay dictore waa ku mahadsan tahay gobolka banaadir ha ii dambeeya asaga waa budo gaar u tuman xukuumadda dhexe cisbitaalka martini ayay hirgelisay marka dad badan oo sida adigu laftaada aad dhigaha inaad ku maqasho laga yaabo sidii loo baahnaa ama dawadii loo baahnaa ama dadaalkii loo baahnaa martini lagama helo ayaa la yidhi maxaa aad ka dhihi kartaa waa run horta kaasi bilowgii hore waa saas laakiin sidii hore ma ahan waa run cabashadaas waa timid waana midda keentay in la yidhaahdo martini 1 martini 2 martini 3 macnaha awoodda dhan la isugu geeyo in martini wejiga uu leeyahay laga bedelo haddee waad ogtahay oo maamaada jirto la yidhi rome hal maalin kuma dhismin wuxuu waa tartiib laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego maantay 178 ya waa baahidaas waa la dhamaystiray inta dhammana maanta ama berri waa dhammaystiray meel haddii alla idmo lagu dhaqaaqay hadduu martini naga buuxsamo meelo kaleo la aada iyadana waa lasoo bayay amniga waa lasoo tilmaamay meelo kaleo la aada iyada oon loo baa loo baahan waxaa jira cisbitaal
ان ku yaalay in agagaarka in meesha la yiraahdo traffic oo hore imaaraadka gacanta ugu hayay jireen oo iska xiran waxa jira isbitaalkii in digfeer oo Erdogan loo bixiyay oo isagana la xiray hadii goobii caafimaadka in cudurka covid in qaarkeed la xirayo oo iyadoo aan xaalad imaan ay dadku ka cararayaan in qof bukaan qaba la keeno martiini baahiba in maxamili kara muqdisho waa ku arkaa inta ku wada weeyay markii hadda waa xamil kara saacadan hadda dadka aan helay oo jiifa wali sirada badala soo haray laakiin qorshuhu waxa weeye in la kordhiyo oo meelo kale la sii bilaabo in la qalabeeyo oo oxygen loo helo oo loo helo makiinadihii dadka neefta aday ku xishoobaan la geli laha oo loo helo dhakhaatiir joogta oo loo helo sariiro joogta waa iyadana waa la bilaabay marka ay soo dhaqan waxaan rajaynayaa ayaga laftigoodu usbuucayna sameeyo dhaafi dooni oo ayagana la sameeyo ilaa iyo laba saddex meelo goobood kale ayaa ayagana lagu hawlan yahay in la gaarsiiyo shaqadaas oo laga furo si dadku ayaguna ugu helaan marka goobahaas mid iyo laba maxaa nooga xusi kartaa oo lasii qorsheeyey oo yaasi la qorsheeyey hadda waxaad ii timaantay oda emiratka oo kama hadli karo emiratka deefana kama hadli karo laakiin waxaan ka hadli karayaa isbitaal banaadir inuu ugu bilaabay in qaybo ka mid aho gees ah oo isbitaalka gees ka taagan in lagu bilaabo ayagana dhismo iyo hagaajin iyo loo helo waa yardimeyle qayb ka mid ah oo ayadana haddii loo baahdo baahi timaado laga heli karayo marka dadaaladu waa socdaan marka gobolka ma weydiiseen dhul in la helo ama goobo kale la helo marka cisbitaal banaadir oo hooyo iyo dhallaankii ay leeyihiin wax looga qorsheynayo hooyo iyo dhallaanka laskiyoona cudurku waa ku dhacaa lamana taabanayada qaybtoodii cisbitaalku weynkiiu ka batay qaybo kaloo gaara wey waxaa laga hadlayaa marna hooyo iyo dhaala shaqadeedii lama joojin lamana aadin sideedeenata shaqadeeda su socdaysa haddii alleyn gobolka gobolka meesha maanta loo kala harinba meel loo kala harin gobolka iyo wasaarad iyo dowlad iyo waa cudur annaga dhan masiibo qaran weye marka masiibo qarani in gacmaha laysku qabsado maahane kala harin male adigu waa adiga hadda programkiina ugu tirada badanle waxaad gelisaan covid 19 taas maxaa keenay waxa weeye mas-uuliyaddeeda saaran inaad dadkii wacyi gelisaan oo warkii gaarsiisaan waxaasoo dhan weye marka kale maantii madaxweyne iyo shacab iyo farsamayaqaan iyo wax rabaa noqde maanta kani kala harid male haddaad rabtaan ani khibradeeda aqoonteeda maanta waa cadow lasoo weeraray waa cadow sida haddii cadow xuq soo weeraro loo qaabili lahaa oo qof walbaba mas-uuliyadda ay leedahay ka cayaara waa runtaa doctor fuje laakiin meelaha qaar waxaa la leeyahay covid 19 waa la siyaasadeeyey marka aad fiiriso taas kama jawaabi karo in la siyaasadeeyaan aan weligii waa kasoo horjeeday waana ka hadlay maanta mucaarad iyo maxaafid ma kale leh ninweyn iyo nin yar ma kale leh dakhtar iyo arday ma kale leh midiyaanaha iyo maagi ma kale leh waa mas-uuliyad qaranka laga wada saaran ninaysa kaabeyna nin kale maanta aniga ha ii sheego anigu waa ka talaalanahay covid 19 lagu dhici maayo qaraabadeyda iyo ilmadeyda waa ka talaalay deriskayga waa ka talaalay bulshadeeda waa ka talaalay ninka i dhihi kara ha noqdo mucaarad ama muxaafada noqde ha soo istaago meesha sirta uu ku helay aan noo sheego annaguna dadku waa talaalayna marka siyaasadi meeshaan kuma jirto ninkii siyaasa soomaaliwe sideedaba siyaasad anuu ma maqal wax sheegahayo oo siyaasadeynayaan anuu ma maqal waxaan mala arko wasaaraddii caafimaadka oo dhanba gacanta kuma haysaa laleeyahay guddigiinaan marka laga soo tago la magacaabay haddana waxa uu noqday mashruuc gaar ah oo koox gaar ah iyo xafiis gaar ah ayaa laga maamulaa ayaa la yidhi anuu arrinkaas kama jawaabi karo wasiiradda caafimaadka aniga madaxii ah ayada weye madaxdaydu ayada weye qofka amarkaa ka qaataa ayada weye qofka u taagan maalin kasta raboorka bixinaysa oo mediada taagan takhaatiirta iyo shaqaaleheeda ka shaqaynaya wey laakiin waraaqadana kuu sheego mar haddii masiibo qaran ay timaado u fiirsada adduunka waad fiirsataan soma laakiin donald trump oo maalin kasta soo istaagan oo dadka warbixin siinaya oo tiimkiisa ay ka wada dambeeyaan oo wasaaradda caafimaadka ay ka dambeyso this is one normal waa dagaal qaran weeye hal hay-adi ma laha waxaa wadale ummadda dhan baa wadale sida adiguba aad maanteed aada waqtigaaga ugu luminaysid ayay tahay madaxdu inay waqtigeeda ku lumina haddaan coordination fiicani oo kor iyo hoos aan gacanta laysla qabsan oo qofba meesha uga soo aada uusan ka qabanna ma jirto haddii la kooxaynayo anugu koox anu kama hadli karo anugu koox kama hadli karo laakiin waan rabaa inaan kuu sheego maantay qof walba waa waajib saaran inuu ka qayb galo sidii loo xakamayn lahaa dhibkiisa loo yarayn lahaa
waxna wadankan looga saari lahaa cudurkan khatarta ah cadawgan soo galay waa waajib marka adu hadaan meel aad isoo dulaado la aadbaayo waa gartay tiimkan ama gudigan aad madaxda u tahay hawshoodu maxay tahay ay qabanayaan aniga tiim horta gaar madaxda waxaan aniga waxaan qaabishanahay shaqooyin gaar ah oo muayana ayaan leeyahay waa midaas hadda aan kaan ahlayn wacyigelinta ah in wacyigelinta aad u socoto la cilmiyeeyo la caqliyeeyo in xogta la soo aruurinayo aan ka wada shaqayno oo xog macquula oo soconaysa la helo in dadkii loo gargaaro oo aanu sheegno dadka inay awood u heli karaan inay wacaan meel oo loosoo waxo loo soo gurmanayo inaan tababarno shakhaatiirta ka shaqaynaysa meesha oo mid walba la tababaro in xataa neeraska ka shaqeeya la tababaro inaanu hagaajino habka testika loo aruuranayo halka loo baarayo koox dhamaanayo annaga dhan shaqaan kalena mid baa wuxuu qaabishan yahay ganacsatadii kamid a ootna guddiga nagula jira oo qaabishan inuu deeq aruuriyo inuu wadanka dhibka dhaqaalaha soo gaarayo xilliga habeenkii wuxuu qaabishan marka waa dad tiro badan oo gacantiisa haysta oo wada shaqaynaya Dr. Fuji maxaa u qorshayseen xilliga bandowga qofka covid uu ku dhaco ama aan taleefankan aad sheegteen soo waca maxaa loo qorsheeyey waxaa loo qorsheeyey tilmaamihi u baahan yaha la tusayaa ambalaasyada la celinmaayo ambalaasyadu wadadooda waa socotaa way soo qabanayaan waa la gargaaraya bandowga waxaa loo saaray horta dadku inuu kala durko weyn bandowga maxaa keenay soomaali haddaan nahay aan runta isku sheegno waa garta ugu dambe runta haddaan iska sheegno cadow baan la soo galay cadowga si iskaga daadfacileen haddii kale waxaa imaan doonta wadankaan inuu xirmo doctor runta waa la isu sheegaa laakiin qaybihii caafimaadka ayaana runta laga helin baa la leeyahay oo marka la warsado wixii nala warsanayo oo aan qarimaha naloo sheego an waxba qarimayna qalab idinku filay tuun hadday tahay hadday tuhun shaki anugu kashakotuhun ma jira hadda waxaan ku cadeynayaa inaan hal information oo caafimaadku ay qarinayaan inay si jirin lambarka ugu dambe aad u qarisid ka waran lambarka ugu dambe soo sheegin adiga ka hadli maayo waxaan ka hadlay qofka shacabka oo dadkii qarsado oo guriga ku haysto oo meedka markuu dhaca kaliya lasii ogaado hadduu ka cabsanayo inuu banaanka usoo baxo ay cudurka dadka mod in la takoorayo maxay dadka u takoorayaan waa cudura takooridi uu leeyahay war waa aragteen madaxbu ku dhacay banaankay ka yimaadeen yaraano madaxana annaga maanta dhakhaatiiraa naga jiran dhakhaatiiraa naga jirta waa furanti laanka dadka ku jiray war ma waanan raxmad u baahnayn ma waanan in dadaalka aan muujinayno waan furanti laanka taagannahay yaan ka rabnaa aqoonsi yaan dhiirigelin ka rabnaa ma shacabka yaan ka rabnaa ma dowladdaan ka rabnaa shacabkaan ka rabnaa waxa u shaqaynaynaa waa shacabka marka waxaa la rabaa se information aan ugu qari kara maba qari karaba sababka aan ugu isaameeyey se u qari karaa information waa cabsanayaa inaa hadalkaasi bayaanisid aad baad u mahadsantaa doctor maxamed maxamuud fuje oo qadka taleefanka raadio kulmiye toos ugu warramaya aad baad u mahadsantaa doctore